waxa lagu soo duulay dad shacab ah oo xoolo leeya oo guriyihii aqalada lagu gubay ayadoo kamera la daba joogo oo sidii maaragta dagaalkii goojacdo kale mar ahaan ha ogaado ama daarad ha u yarto ama jinni kale ha u yarto waxa weey ma yeelayno annaga surraan la yiraahdaa dhulkeenana beec maaha magana kama nihin kulankan ay isugu yimaadeen deegaanka qalaanqale odayaasha wax garadka nabadoonada culimowdiinka ayaa waxay kaga hadleen warar maalmihii la soo dhaafay soo baxayay oo ku aadanaa dagaalka dhacay deegaanka Landheer ee gobolka Galgaduud odayaashan oo dhaliilay isla markaana cambaareeyay hadal warbaahinta uu mariyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel taasoo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay in deegaanka qalanqalle uu dagaalku ka dhacay balse uu ka dhacay Landheer halka la isku haystana ay tahay isla goobtaasi ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo war uu ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha oo been ah runtiisa inaan ka cadeeyo ayaan galabta rabaa warkaasoo ahaa dagaal baa wuxuu ka dhacay qalanqalle kama dhicin dagaalku qalanqalle wuxuu ka dhacay Landheer muslimkoo dhan iyo dowladduba way ogtahay ninkaasu waa nin beel u shaqeeya dowladduna mar walba ay ku kadsoonto hadda shirkii wuxuu ogyahay madaxweynuhu oo aan u sheegna isaguna ogyahay Landheer gogasha in loogu talagalay ciidamada qalabka sida oo dowladdu u soo dirtay oo dhexdhexaadinta u socday dowladdu inay la degto asagaa diiday asagoo sheegay oo ku dhawaaqay inaysan ka dhaxayn Landheer diriyal kama ay dhaxaynin dhan cagsi ugu turjumaya dhul annagu aan leenahay oo waddada nadiyaba ay ahayd dhulkaas dagaal baa ka dhacay dagaal hore oo horena wuu ka horreeyey mid dhexe wuu jiray kii u dambeeyey baa hadda ka dhacay waxaan adduunka iyo dowladdaba u sheegaynaa taaka dhul ah oo surra leeyahay inaanan ka gorgortami doonin ninka maanta guryaha ka dhisaya inuusan deganaan dooninin inaysan dhici dooninin hal waddo oo surra maro afartan waddo oo midda ugu fog ay 12 kilomitir noo jidho in mareexaan maro ma dhici doonto middanadana aan ka gorgortanno waxaan leeyahay iyadoo aan dhibaatadii hore middanba loo noqonin oon cirka iyo dhulkuba xirminin oo aanan isku dhibtoonin waxaan leeyahay laga waantoobo waxa la wado inta dadka horaamoodka ahaa oo mooryaanta ka shaqaynayeen baa dagaalku inuu ku joogsado ku fiican yahay haddii dadka ama siyaasiyiinta ah ama hantiilayaasha ah ama ay galaan arintaas dhibaato ka imaan doontay ha laga hortago intaysan arintaas ka hortag bay leedahay ka daba tag ma yeelan doonto waxaan ahay afhayeenka beesha surre meesha waxa weeye surra fadhiya waxaan sheegaynaa oo cadeynaynaa oo aan daba taaganahay hadalkii Cabdiwaayeel oo ahaa qalanqalle waxay hoos tagtaa Cabudwaaq qalanqalle waxay hoos tagtaa xiraal ay hoos tagtaa wuu ku gafay waana ku xadgudbay wuxuuna ku xadgudbay sistamkii dawladnimada ahaa oo naga dhaxayay waxa weeye sharta iyo dhibaatada meesha ka jirto Cabdiwaayeel baa sabab u ah oo dagaalkan bilaabay horiyay arrin siyaasadeed baana ku lug leh dagaalkan oo la soo waarday si maamulka galmudug loola dagaalamo waxa weeye abril 13ka abril waxaa la dilay nin nabadoona waxaana ka shaqeeyay Cabdiwaayeel mayna waxaa lagu soo duulay dad shacab ah oo xoolo leeya oo guriyihii aqalada lagu gubay ayadoo kamera la daba joogo oo sidii maaragta dagaalkii goojacdo kale marka sistamkaas oo dhan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo ninka Cabdiwaayeel uu qorsheeyay asaga iyo ninka la yiraahdo Ugaaska Mareexaan iyo ninka la yiraahdo Farmaajo oo ceel ku qoday waddadii awoogan Sheikh Yuusuf uu falay oo halkaas ku xiraysa Xiraale iyo Huurshe waxa weeye wuxuu ka gooyay markii hore Hulgujir meesha la yiraahdo oo anagu aan baraag ku lahayn ayaguna inala deganaayeen meeshaas markii hore ka gooyay waddada dagaalkii baan maaragtaa iska daynay waxaan iri bal halkaa hadday gooyeen bal aan meel kale marno waddadii qaybti kale haddana ka gooyay oo baalkii Landheer marka dagaalkaas waa dagaal xiriira oo siyaasadeysan 9kii Juunna wuxuu xabadda ka bilaabay meesha la yiraahdo Landheer dagaalkuna waxa weeye qalanqal ma ahan Landheer buu ka bilowday Landheer buu ku egyahay markii dawladdu lagu soo baxday oo dagaalkii lagu soo baxayna annagu xabad joojin baan qaadanay ciidamadiina waa soo dhaweynay ayaguna waa diideen xabad joojintii markii xigtay ciidamada halka la qaado annagu waa yeelnay ayaguna waa diideen markii saddexaad gogosha nabadeed baan aqbalnay oo qorqor ka aqbalnay ayaguna waa diideen dhismay meeshii ka dhiseen mana ka talasulayno wax kasta oo akhriyaan ma ka talasulayno ha ogaado mareexaan ha ogaado ama daarad ha u yarto ama jinni kale ha u yarto waxa weeye ma yeelayno annaga surraan la yiraahdaa dhulkeenana beec maaha
مجنة كمان هن وقدام بين وحا هذا الكسوحر إن بدون عبد الله معل إبراهيم أي عرب ككل فتي أنت كاي ليد هاي بيش الصورة على فدين دونين سلامر كانا عن رسم كوسي سعون دونين أجد ديغان كلاندير إي قبل كقل قدود واسيدا وهذا الكودي غاية لاندير ميش اللي يهدو وشيد أنكو أن سماي سنة وهرشي يحرار الله فلي ومره وحريم كيس يلفتي اسم ملكي أن أولهين dagaalin uu ka dhacay dagaalkaasi markuu ka dhacay in dawladda dad u adeegay oo abna lagu sheegay naga soo dhaqaajiyeen oo ciidankan kala rarayna yiraahdeen oo dimbarkay nooga bixiyeen ay qoladii kale soo dajiyeen oo ay dagaameeyeen oo guri ka dhiseen dawladduna ku waardiyeeyayso oo askarti ag dhooban tahay oo saraakiishi ag dhooban tahay ninka la leeyahay abdu waayeel oo asiir wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegay oo umada oo dhan hawlahooda inuu asagu tawaliye lagu ogaa inuu san u suuban oo dagaal ooga yahay oo dagaalka laandheer ka dhacay ku sheegay ee qalaan qalan inuu ka dhacay qalaan qalana caabud waaq beena ay tahay oo xilaal hoos tago dagaalna uusan ka dhicin ayadana adduunkan u sheegayna waxaan kale oo sheegayna anagu intaas aan arkayno cabsi isaga ma aanan deyn awood yari isaga ma aanan deyn inaan dawladda xushmayno oo aanan diidin amarkeeda awgeeda isaga daynay hadiisa anagu aan ballan qaadnay inaan gogosha imaano waa imaanaynaa wuxuu anagana noogu dhawaaqay oo gogoshii aan ku soo aqbalnay ciidankiina isku daayay isagaa midaa sheegi doona intaas baan ummadda dawladda federaalka iyo tan galmudug iyo islaamka waddanka jooga oo wax garanaya intaasaan u sheegaynaa cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeel latiifii qalaanqale internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah